saaka waxaan halkan si soo taagay inaan idiin sheego inuu dalka ka ambabaxayo wafdi uu hogaaminayo madaxweynaha jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biix Cabdi. Wafdigaas wuxuu baxayaa dalka Jabuuti, madaxweynahana waxaa ku weheliya guddoomiyaha golaha guurtida ama golaha baarlamaankaba guud ahaan 4 wasiir iyo Adna Aadan Ismaaciil oo ah la taliya xagga aqoonsi raadiska ee jamhuuriyadda Somaliland. Wafdigaas wuxuu baxayaa shir inuu ka qayb galo shir lagu casumay oo ay soo qaban qaabiyeen dowladda Jabuuti iyo dowladda Maraykanka. Shirkaas oo isla mar ahaanta ay ka soo qayb galayaan madax kale oo badan oo uu ka mid yahay ra-iisul wasaaraha dowladda ama dalka Ethiopia. Wafdigaas waxaa la isugu keenayaa Somaliland iyo Soomaaliya. Ujeeddada shirku waa intaas. Ajendihiisa iyo waxa lagaga wada hadli doono iyo arrimahaasu dee marka laysu tago unbaa laga wada hadli doonaa. Waxaan halka kan haddeertu ka sheegno oo aanu ma jiro insha allahuna waxaanu rajaynaynaa inuu afkarad iyo guul ku dhammaado. Intaas unbaan idiin sheegayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Wafdiga intaan kuu sheegay ka qayb gelisa.